madaxweynihii dalka Fiidnaam ayaa maanta geeriyooday isagoo ay da'diisu ahayd 22 sano kadib xanuun uu muddo la jiifay. Wakaaladda rasmiga ah ee dalka Fiidnaam ayaa maanta shaacisay in Quang uu ku dhintay isbitaal militari oo ku yaala magaalada Hanoi. Markii ugu dambeysay ee Quang meel fagaara ah lagu arko ayaa waxay ahayd 4 hore xilligaasi oo saraakiisha xisbiga shuuciga ah ee talada haya ay soo dhaweynayaan wafdi ka socda dowladda Shiinaha. Madaxweyne Trump wuxuu sanadii hore dalka Fiidnaam ku martigeliyey madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo booqasho rasmi ah ugu tagay. Quang ayaa intaanu noqon madaxweynaha dalka Fiidnaam sanadii 2016 wuxuu mar dalka kasoo noqday wasiirka amniga gudaha. Xabiibo Mataan Hoori, Telefishinka Caalamiga Star TV, magaalada Hargeysa.